سأد أكتهين شلن صوماليغا إن نو لبوا أباهي هاي دولد آن شلن لحينا لما تشان قادي كرتو دولدها الدرس لا أما دولدها أي وحوداقان إن سيدا حدو أوكالي وحنو كمدنا هاي إن إيست أفريكا إيست أفريكا إن كستو صدح ودن آن كتغي وكينيا يرواندا يوم حيهي دي in Uganda intaba aan maxay hiday ku arkay shilin iyaka u khaas ah oo liba meelaha kalena lagu kala sarifan karo inaga keenna dal daris uu gaaray iska daayay hatta wuxuu gaari la yahay maamul goboladeedena meel kamid ah sidaad aragteen hadda ka hor in maxay hiday balad weyne qashinka ba la qaatsiyeba oo ba la daadiyeba anigoo jira waxa arin maadareyal aniga ma ila suugan balaanin yar ka soo qaatay taa iyadana maxay hiday way dhacday in maamul goboleedyadana kama shaqeyso marka waxaan rabnaa lacag aynu ku mideysanahay horta inaynu helno tan kale labaad East Africa inuu ku biirnay de maxay hiday saad wada ogtihiin markii maxay hiday dawladuhu ay midoobaana waxay leeyihiin custom ay ku midoobaan marka bal customkii ma dollar baynu inoo la tageynaa iyadana maxay hiday inaynu ka foojignaano oo aynu meesha iyadana aynu eegno waan rajaynayaa intaas waxaan ku darayaa shirkadaha sida EFC-ga in bangiyada wax dhaleecana uma soo jeedinayo waa sababtoo ah waddankano adag ay soo shaqeeyeen oo maxay hiday xaalada adag ku jira meel fiicanna waynu soo gaarsiiyeen waan uga mahadcelinaynaa oo maanta waxaan micnihii iyaga ku dhaleecayna maba jirtaba waa dawladda labaad ayna haysanaan dhihi karnaa laakiin dadkeennii soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen oo maskaxda ay gashadeenba inaynu nahay gobollada ka mida maxay hayday Maraykanka sidaynu dollarka ugu xisaabtamayno sidaynu lambarada maxay hayday ugu sheegayno sidaynu maxay hayday aynu u tuurayno laakiin maanta lagama yaabo inteenaanu hadda wada joogta aqalka sare in baabuurkeenna ama gurigeenna hataa in laga helo 100 kun oo shilin Soomaali iska daayay 10 kun oo shilin Soomaali in laga helo lagama yaabo reer waliba waxay maxay hayday sameysteen shan mobile sida sanatar deeqba sheegaysay oo ay ku kala adeegtaan qaar bay lacagu ka dhumaan qaar ba maxay hayday lacagaha lagaga dhacaa marka baahi weyn baan u qabnaa inaynu helno shilin Soomaaliya sidaynu ku heli lahaynaa inaga in hoos taala taas markii laga soo tago xilibaanayna nahay xilibaanaduna waxa weeyaan haddii inaga aynu intayna jaakad iyo maxay hiday suudad intaynu xidhanay aynu meelahan soo farfariisano doorta dad baynu matalnaa waxaynu nahay in u adeegaha shicibka iyo dawladda u dhaxeeya horta xilibaan kastaba waa inuu og yahay taas oo maxay hiday codkii shacabka aynu halkaa ku wada fadhino oo baahida shacabka aynu soo gudbin karno oo maxay hiday cashuurta laga qaadayo aynu maxay hiday kula xisaabtamin karno dawladda oo maxay hiday shicibki wixii inooga baahan yahay oo cashuur celinna la inaga helo intaba inaan u doodno haftay inaga mas'uuliyadeedina ina saaran tahay inta markii laga soo tago shilinka Soomaaliga ah sidii lagu heli lahaa ama lagu xisaabtami lahaa waan soo dhaweynaynaa waanaanu ka wada shaqaynaynaa in annaguna waxaan nahay horjoogayaasha shicibka Soomaaliyeed ee manihin maxay hayday qolo intay meeshan iska soo fadhiisato mushaharka yarna iska qaadata iskana dhaqaaqda marka intaas waxaan ku darayaa in dawladana aan kula xisaabtami karno xukuumadda waxay shicibkeeda u qabatay oo maxay hayday cashuur celin ay u helaan in maxay hayday shilinkii Soomaaliga ahaa la helana waxaan jeclaan lahaa maanta inuu wasiirkii maaliyadda iyo qoladii bangigaba aynala joogtaan jeclaan lahayn maanta laakiin inaynu helayno waan aaminsanahay in shilinka soomaaliga ahayd inaynu helnana waa muhiim maanta halkaa haddaa ka baxdid ood istiraahid qof masaakiina caawi qofkii masaakiinka ahaa haddaanu haysanin maxay hayday mobeel wax aad maxay hayday siin karta ma jirto markaa sadaqadiina waa yaraatay ilaahay ma ku darnaaday innaguna u baahanahay inayna maxay hayday meeshan ka kacno dollar kaliyana wax ku iibsanana suurtagal ma noqonaysee bal waxaynu dawladaha dariska kula tartanno aynu la imaanno.